sababta la iskaga qaato caruurta iyo sidee caruurtaada aad ku badbaadsan kartaa ama sidee caruurtaada haddii laga qaato aad ku socoshan kartaa. Maalmo ka hor waxaa arkay filin oo waxaa jira Netflixka oo soo saaro hindi ah oo gabar hindi oo laga qaadanayo caruurteed oo qisarun u dhacday oo Norway looga qaadanayo. Filkas markaa arkay micnaha ninkeeda unbaa sabab u noqonaya qofka fiirsada, maxaan fiirsado qofka aanan fiirsanin, waxaa kula talinaya inaan filkaas soo fiirsado sababto waxyaaba badan ay ka faa'iideysaa Yurub. Sikkalsaad u arkaysid, maana sikkalaad u arkaysaa waxaasoo dhan ama ilmeed inta laga qato dhan waxaa sabab u noqonaya ninkeeda. Wallahi waxaa xusta maalinta fiirsanayna, waxaa sii fiirsanayna ana iyo hani iyo cabar isla daawanaynay sababtoo ah ayaga ninkii ka soo horjeeday waxa dhahay ninkeeda soo saar sumayna aniga maxaa dhahay maya way ka badbaadinayaan. Dabcan ninkeeda sidaa ma noqon karo, haddana nimanka Soomaaliya sidaa maba noqon karaan camal, macnaha xumaatada heerkan gaarsiisan ma dhici karta. Sababta ninkeeda wuxuu ka dhaadhicinayaa maskar dowladda wuxuu u sheegaa masaa'ida nafsada wuxuu ka dhaadhicinayaa inay buwaalanta maskar inay xanuunsan tahay. Marka wax soo socda waa waalan tahay ama dowladda wuxuu ku dhaa qofta way waalan tahay. Maalmo yar kadib waxaaba arkaa social media, waxaa ku arkaa Facebook video dabcan meeshan aan isoo gelinaa aad ka arki kartaan. Soomaaliya ilmeyga waa la qaatay, markaasa abood inaan waalano igu qirooya ani ma waalin wax gelisa ay haystay. Dabcan waa dareemi kartaan, dabcan waa dareemi kartaan. والله والله وفيدو آدي آدي آد وحماضي صوت سنين كل فتي هات صوح نمونا هاد عني قرر وينا قرر عن مرور بديب وديك ديب وديك صوت هات شخصي وحيا أبدا نيجا دب ميسي صوت سنين كل فتي هادينا فيديو آهارك دهو صوت سيدا عني قو صوبا نيجا عمسك سيدا عني روشي وقو سيدا عرفتينا تكو إلا سكرتا أما صوبها كينيس انت عرفتا لغا قاطو قدن دبعا كله صوبها قو ذكر لنا صوبها عرفتا لسكا قاطا نمبر ونو حكمي دهو درس كاجا hadii idriskaaga ay ka soo dacwadaan macnaha hadii ay arkaan haweenka saxda dhexay ama iskala afar saxweynno ama shan saxweynnimo ama wax ka dambeysa oo caruurta isdagaalayaan, caruurta ciyaarayaan, caruurta buuqayso, sababtaasoo kale waa sababta ugu horeyso hadii idriska markaas ay waxaan askarta iskala qolada caruurta qaataan ay ku dacweeyaan ay dhahaan qoftaan caruurteeda ma seexiso ama iskala caruurteeda ayagoo iskoolala ama iskala caruurteeda haweenku way dhafraan. markaas waxaa laga yaabaa ama askarta ama iskale qolada caruurta qaataan inay guriga kugu imaadaan ee ku kontrola ma ahan isla markaas guriga lagugu imaado isla markiina caruurta laga qaadanayo waxbaha cabsan waxbaha iswaalan sababto markooda ku imaanayaan bis dacwada laga soo gudbiyo umbeer waa inay hubsadaan haddii markaas guriga kugu imaadaan adiga ha iswaalin ha qeylin sababto haddii aad iswaajid oo qeylisid ayaga jaaniskooda waay qofka waxay leeyihiin maskaxdiisa ma fadhiso sababto markaad adiga iswaashid caruurtiina way ooynayaan caruurtii waa cabsanaya laakiin adiga waxaa iska dhigtaaba qof degan caadi ah markay arka guriga inuu faraxsan yahay guriga kale nidaamsan yahay ilmaha faraxsan yihiin kulley markaas dacwada laga soo gudbiyo ku sheegayaan markaas qaladkaagu unbaa iska saxaysaa ama qaladkaagu unbaa iska toosinaysaa kadibna ayagana iska laabanayaa muduuc asna meeshaas ku dhammaana. Laakiin haddii ay guriga imaadaan ay arkaan guriga oo nidaam lehen guriga oo micnaha kala daasan guriga oo wasaqa guriga oo micnaha qolka caruurta xanaayaan meesha oo waxyaaba halis yaala sidii mindi dhalooyin maxaa dhahay deeb ama iskale midka sigaarka lagu daarto san sigaar ama iskale shiishad meesha taalaad wax waliba oo micnaha caruurta halisku ah oo meelo fudfudud u yaalin caruurta isku dhaawici karaan kal guriga markay arkaan markaas kale waxaa laga yaabaa markaas ilmaha kaa qaataan ama waxaa laga yaabaa markaas inay saad ay kugu siiso mashquulaan ama haddii aad adiga iswaashid oo dhahdad guriga ma soo galaysiin oo qeylisid iswaashidno markaasna waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan qofka maskax ahaan u jiraan. Laakiin haddii aad adiga isdejisid ilmahana way deganaanayaan si degenaan aad ugala hadashid haddii aadan luqad aqoonin qof luqad yaqaana aad wacadsid ama iskale qof luqad yaqaan haddii uu dariskaaga yahay ama iskale haddii aad inta bahaysana inaad si tartiib ula hadashid adigoo iswaaleynin ayagana si deganaana kula hadlayaan wax waliba markaas si fudud kugu dhammaanaya. Number two waxaa ka mid ah sababta caruurta kaga qaadaan waa iskoolka. Haddii oo iskoolka cunuga tago asigoo micnaha dilaan asigoo jug soo gaartay oo jugtaas ee tahay macnaha ma ahan jug oo laba ilmo isla ciyaaraa mulaalkiisa ku dhuftay amaskale ilmaha dariska ku dhuftay waa la weydiinaa jugtan haddii ay tahay jug oo micnaha oo fudud oo ilmaha kale ku dhufteen jug dilaa ka hadla ilmaha kale walaalkiisa ka yaa amaskale cunug oo adiga dariska isla ciyaarayaan markaas waa la weydiinaa macalimad haddii weydiis waxba kama soqas laakiin haddii ay jugtaas tahay jug oo waalidka u gaarsiistay waalidka noocu doona ha noqdo haddii uu noqdo abtiga adeerka maxaa lahay walaalka weyn oo ama hooyada aabbaha waalid qof ah oo gurigaas ku nool haddii uu noqdo jugtaas hore ayaga waxay ka wacayaan qolada caruurta qaata markaasna waxaa bilaabmaysa inta lagugu mashquulaa maskale inta caruurtaada laga qaato.
mid kale waxa ay tahay hadii uu cunuga iskoolka togo asigoo soo sheeray ama iskala soo uraay ama iskala nidaafad kama muuqan ama iskala cunuga oo baahan cunuga oo bahdilin cunuga oo dhafarsan hadii uu iskoolka togo oo ilmaha dhan caynaayaan oo cunuga micnaha oqdad nafsi lagu beero taasoo kale waa laga yaabaa inta caruurta laga qaato ama hadii uu cunuga micnaha aad ka dhaadhacsiisid waxyaabo cunsurinimo ah oo cunsurinimo oo iskoolka ula tago oo dhaawmaya adiga gaalaatiin adiga saanaatiin oo waxyaabo cunsurinimo oo iskoolka ula tago taasna laga yaabaa inta caruurta laga qaato. Midas waa mowduuca iskuulka. Mowduuc kalena waxay tahay waa dhaqtarka. Haddii aad ku fikirayso micnaha iskuulka wajigii meelaha muuqdaa la arkaa laakiin dhaqaatiirta waxa ugu horreeya sameynaya waxa marka caruurta loo geeyo waxaa lagu leeyahay dharka dhanka wasaar xitaa macal xafaayadda ka saaraa lagu leeyahay. Haddii uu markaas lagu arko jug cunuga jirkiisa oo jug micnaha meel kasoo cagaar noqotay meel kasoo madoowaatay oo lagu arko dhaqtarka waa waxyaabaha ugu horreya oo sameynaya waxay tahay inuu wacayo kana qolada caruurta. marka waxa mid ugu horeysa aan ii leeyahay waxay tahay meeshan waa yurub dil ilmo laguma koriyo yurub walaa soomaaliba ilmaha midda keliya ku tarbiya karta waxay tahay inaad wax u sheegto inaad la hadasho ee maahan oo keliya dil caruurta tarbiya uma noqonayso la hadal sababta waxaa xasuustaa waqtiga hore gabdhaha waxay dhihi jiray markay qalad sameeyo kor la dilo kor unbaa kasoo haro caruurta hadda waxyaabo badan waxaa jira ku ciqaabi karta haddii oo qalad sameeya taleefankiina ka qaadid midaasaaba ciqaabta ugu weyn adduunka dil weliba intaad dishid ama inaad taleefanku un lahaad saacad ka qaadid oo dhaad saacada taleefan ma arkaysa ama iskale balaystishik ma ciyaaraysid taasaaba dilka adduunka ugu weyn uga ciqaab badan. marka waxaa nagula talin asxaabta dhammaan inaad dilka ka fogaataan ama soomaali ha noqota ama iskale yurub ha noqotana yurubna xaladaa qol inoo galaala dhahay waa soomaali ku xisato maaha qof kale ajaanib ah inoo qol gal oo wacay qolada caruurta qaataan isla markii ay gurigeed ku laabanaysayna ilbiriqsi yara ahaa isla markii gurigeed ku laabanaysayna waxay aragtayba qolada caruurta in qaataan oo guriga oo irideeda horteeda taagan waxaas ku sameynayna qof kale maan waa soomaali qof soomaali ah oo walaalkeeda ah isla markiina waxaa la arkay caruurta xitaa wax halis ah ma aysan samaynaynin sariirtun bay iska dul jiifeen isla markiina horaa laga wada qaatay sababta maadaama guriga keligeed ugu tagtay marka iska ilaali inaad wadada ilmaha aa ku dhex qaylisaa ama iskale aa ku dhex disha ama iskale si xun aa ula dhaqatan sababtoo ah wadada meeshaas waxaa joogaan dad aanan camal kale qabin ama cunsuriyiin ha noqdo ama iskale si kale ha ahaadaan oo isla markiiba horey ka wacayaan qolada caruurta qaatan oo kaaga dacweynaya waxaa laga yaabaa intaadan gurigaaga tagan midnaka daba imaadaanba ama iskale ee video ka duwan marka midaasna waa midda halista ku ah sababta dowladda yurub waxaa la wada ogyahay ilmaha waxaa kugu siiya lacag sida cunugaas aa lacag intaas aad ugu kharash garaysid si walba yurub joogtay ama taajir ahaa ama faqiira qof waliba xaquu u leeyahay oo ilmaha haysto lacagaa lagu siiya lacagtaas waxaa loogu talagalay ilmaha laakiin anaga soomaali haddii aan ahna dhibkana haysta waxay tahay lacagta ilmaha lama kharash gareeyo ee waxaa la sameynaa ayuutaa lagu galaa waxaa la rabaa lacagta ilmaha inta guryo soomaali loogu dhisto taasna mid macquul gal ma ahan guryo dhisa laakiin lacagtaada ka dhisa lacagta ilmaha lagugu siiyo isku day inaa ilmahaaga waxay u baahayin waxay kusoo ciyaaraan labiskooda waxyaabaha dheeraad ku ah inaa ilmahaaga u qabatid sida ilmaha facooda ee ula sinaado ama ilmaha facooda ee uga muuqdaan inta iskuulada markii ilmaha ay fasax tagaan markay fasax ay kasoo laabtaan maskale xiliyada iskuulada oo fasax lahaa meel inta lasoo wada fadhiisto kulab dadka oo yurub iskuulada kusoo wada dhigtay wada ogyihiin markaasaa macalimada wada wareysanaysaa markaasaa cunug walba la leeyahay fasax maxaa soo qabatay kii dhaho aniga sbeina tagay kii dhaho aniga meeshaana tagay kii dhaho aniga inta waxaa calool xumana qoreysa markii ilmaha dhan ee meel wada shagtaa cunugaaga markaa ku imaada oo dhaho guriga iska joogay taasna waa mid
cunugan sida ahaantiisana u fiicnaan waxyaabaha lagugu mashquulaan ka mid noqonayso isku day cunugaaga ama ilmahaaga inuu ilmaha fidiisa oo ka hooseene qofaas waxna maad soo kacday sababaha kale oo ilmaha iskaga qaata waxaa ka mid ah haddii uu cunug iskuulka la arko cunugiio xanaaqsan cunugiio ilmaha dilaayo markaas waxaa laga yaabaa inta la dhaho cunuga maskaxdiisa hala soo baaro ama iskale cunugan faamilkiisa hala soo baaro haddii la ogaado micnaha ilmahan waalidkooda hooyadii aabbaha markay isfurayaan inay burbololeen badan ay isku furaan iskale dacwaad iyo waxyaabo badan oo la soo baaro la arko dadka inay soo dacweeyeen inay askare isku waceen intay markay kala tagayeen ee burbolleen badan islamarin waxaa laleeyahay ilmahan waxaa dhib ku keenay burbolleen waalidka maskan labada waalid markay kala tagaya inay barbadeen badan ku kala tageen midaasaana sabab keenayso inta ilmaha markaas ayaka laga qaato marka soomaalidana waxaa nagula talinaa haddii aad kala tagaysa inaadan barbaleen ama aadan askar isku wicin ama aadan inaad meel isku soo fadhiistaan life hadda waqtiyadaa dambe waa bisii jirtaa dadka markay kala tagaan meel isku soo fadhiistaan ay iscaynayaan iyo ninkaasaan hooyadaa sidaan ahayd markaas ku xisaabtama ilmaha maskaxdiisiina wax badan u dhimaysaan ama askaraha marnaba ilmaha hortooda ha isku qaylinina hore ha isku abilagadeenina ilmaha marnaba ha tusina micnaha nacaab iyo waxyaabo lamid ah ilmaha hortooda marnaba ha ku sameynina inaad iskugu qaylisaan ama iskale aad isku aflagaadeysaan ama aad isku dagaashaan ama haddii aad kala tagaysa inaad askar isku wacdaan inaad isdaaweysaan inaad barbaleemaad isku furtaan sababto midaas maskaxda ilmaha wax u dhibaysaa midaasna ha dhoonin janis waayo sababto wax waliba oo inta dacwad waliba oo aad ninkaaga dacweynaysid ama iskale xaaskaga dacweynaysid kombiyuutarkay galayaan hadhowna waa jaani sidaa maskal fursadaha ugu yar oo hadhow lagaaga faa'iidaysan karo haddii lagu baaro oo lasoo arko dadkaan inuu micnaha faamilka oo barbaleen ka dhex taagan yahay markaasoo jaaniska ugu badan oo la dhihi karo caruurta ha laga qaad sababtoo labadaa qof ayakiya ilmaha maskaxda ka waaleen laakiin haddii lasoo baaro cunuga oo faamilka oo barbaleen lahena maskale cunuga oo la arko markaas cunugan oo asiga maskaxdiisa ee dhib tahay ha qaarinina dhakhtar geeya la daaweeyo markaas waxaa laga yaabaa iskuul u qaasaha ilmahaas inta la geeyo ilmihiina mar walba maskaxdooda la socda mar walbana isku day inaad maskaxda aad la sheekaysata amaska maskaxda aad ka dhistaan ilmihiina midaasna waa jaanisyada ugu badan oo lagaa qaadi karo iyo kulley bay badan tahay jaanisyo badanaa jiro amaska sababo badanaa jiro oo hadda inta lagu soo koobi karaya inuu caruurta lagu qaato marka maro anigana fiidiyoga inoo sii dheeraado laakiin muhiimadda kood waxay tahay amaska muhiimadda kooda fiidiyogan aa u sameynaa waxay tahay haddii caruurtaada lagaa qaato bismiya ma soo ceshan kartid miyay kaaga dhammaatay mise jaanis ayaa haysataa number one waxay tahay ku caruurta hal mar hore inta imaadaa micnaha qolada caruurta qaatan inay imaadaan guri kugu soo gargaraan kuma dhahayn ilmahaaga kee number one waxay tahay dacwada lagaa gudbina dacwada markii lagaa gudbiyo laga yaabaa inay markaas ay ku imaadaan guriga ay ku fiiriyan ama ay ku qiimeyaan laga yaabaa inay hore guriga aysan ka imaanin ama iskuulkaaga maxaa la dhahay dhakhtarkaaga inay dariskaaga inay ku baaraan marar qaar laga yaabaa ayag markay imaadaan ee guri kugu imaadaan waxaa isku daydaan oo keliya inaadan iswaalin haddii ay kusoo wacaan haddii ay wax waliba dhacdo haddii lagu soo dacwey ee kula soo hadlaan haddii guri kugu imaadaan anaga waxyaabaha social media ku aragna waxay tahay hooyo ooyneyso hooyo ilmaheeda ku dhegayso hooyo fiidio iska duubayso intaas bataatanba waa qalad qoladan haddii kugu imaato inay ilmaha kaa qaataan haddii aad ooysid haddii aad qosashid haddii aad wax waliba samaysid ilmahaaga mar waliba way qaadanaa sababtoo ninkan ilmaha soo doonaayo waa nin amar lagu soo siiyey oo maxkamad amar ka imaaday asiga haddii aad u ooysid haddii aad u calaacashid waxbuun kama bedeli karo gurigaas tog caruurtaasoo soo wada oo meeshaan keeno marka midda keliya aad samayn kartaa waxay tahay inaad si maskax leh aad u fikirtaa sababta filka marka kof fiidlinka aan nii sheegaayo fiidioga bilaawgiisa nii dhahay netflix waxyaabaha ku aad ka arkaysa waxay tahay hooyada ilmaha markay soo qabato fiidio ayay ka duwaayeen hadhowna fiidiogaas waxaa la dhahaa hooyada maskaxdeeda ma fadhiso markii lagu arko adigoo iswaalaysid adigoo xanaaqsan adigoo dadka la dagaalamaysid caruurta ooynaysa jaanisyada ugu sii badan waaye oo hadhow lagu dhihi karo qofkaa maskaxdeeda ma fadhiso ama sikale qofkan ilmaha ma hayi karto way waalan tahay adigoo caafimaad qabo sababtoo xanaaqa waa dareemi kartaa kulliba qof walibana ma dareemi karo waxaa dareemi karo dhaawacaas qofka caruur haysto ilaahayna ha naga wada haya dhammaan dadka laga qadar kulliba ilaah u socdiya qofkaas unbaa dareemi karo qofka caruurta haysto amaskale caruurta qiimahooda iqaan ayaa xanuunkaas ama dhaawacaas dareemi kara laakiin mar waliba waxaa isku daydaa inaad si maskax a adeegsataan
هدي لغو إمال هدي لغو الهضة هدي المهلة قادنا هاي ها أوينين هاي سوارين فيديو هدوين وحقوها رئاسي ناشد شمسكح له إنها رئاسي أبو كاتر في عن مقالة جوغو كله بصوماليد مدكلي وقوضة في عن طبي حتى والس وضع عاوية قرش ولي بوكو بحايا ما تقف صومالي هدي أو ميرسو فلستو على وضع عاوينا قبيل علينا هناي صومالي وقضوا والس وضع عاويسا مدكليهم في عيلة وملايين هتكون بحياة وهل مرة عامل صفر يسوط صومالي ده نقوض عامين يسال العكس وده دي بيسو اسكو دي أبو كاتر في عام إنا راسلته وأبو كاتر سعلمها قوصو علينا هدي مركز لقاء قلدين هاي أسال قوصو علينا قف كأد جور سنة سنة إسكهوبيا هدي أو يهي المها أبا هذا هدي أو يهي معنى ده تقارو حتى وحالو لي يهي المها أما أبير كمسكرة هو إذا ننك قبو هدي أو يهي قف أنا جم فيرن المها قفكا جوسرة المها جمر بيا واحد فينا قفكا أنا جو جاليها أنا جو سان اسمها كفكر قفكا جوسرة هذه أو بير المها سحن ولا دقمة هذا المها جنت لقى قاضن كرو هذه أو المها عذير كو سحن ولا دقمة مسكر أو دل أم مسكر ده كهر تو كو قليل أم مسكر والد كم بولم يديها ما أنا نك أحبه وما قال المها جانا دارو مجفتو قفك جورسنة سير في عن وجود تحدرها سببت قفك جورسنة هذه هو يقف على الإلمه نربين كفوق هذا قفك سيسكا كفوق هذا سببت قفك هذه هو نب المه عروة سو أجيشته الماس بير ولا خالنا هذه هو أسي خوقيلي هذه هو أسي كعنو خال الماس ولا خالنا مركب مركب ولا بير قفك جورسنة سنة سكودا يا إنه يهاي قف عزيز إما على المها وكرابة ما هنو كليه قف عزيز كرابة سمعنا أنا قال معاد مركب لشوكا سنة وحولي بالاس كذا لكن مركب أنت ما دو طبعا قفانا المها سحن ولا نقمع بنات كلام مرة مدى ذكر هدي عاد كلا تجا سنام سفر سنة والناب كو كلا تجا عدوكو استعمالنا عدوكو استجيدنا عدوكو دجال كين يبوقي يدرس كصانع صابت ما يشان دتك أسكر بدنا ما يلا هنجو دتك ما أسكر ما دتك درس كهجا dad ka dareeska ayaa ku soo dacweynaya maan markay maqlaan guriga noo maalo dagaal ka taagan buu ka taagan la iska ansaraayo dagaal ku xaliba papa allah la hariista hariista la hariista ah mid asay ku leftina video ga soo duwo markaas xabta dhamaan waxaan ugu talinaa ilmihiin nolosha meeshan waa xubahanta si taxadar dheerada aad ku noolaataan si jadwal ah ilmihiin la socda iskoolada warqadahni soo dhaca la socda balama kala socda iyo dhaqaatiirta مثل كلا إلا ودقاتيرتا المهم مات مركا دكتر جينيسان اسكو دايا هدي آدم مثل كلا لسكا قاتو حتى ودقاتيرتا المهم مركا مات دكتر جينيسان اسكو دايا هدي آدم لو قد أقوني إنا ترجمة وضطو هدي او لو قد كو بلاوانتا وحيابا قار آدم فهم كرين حفظ ويسان سببتا دكتر كم فقود عنقا وحان حسين وحان كفقي وحان وكجرنا وحان واسسان وكونا قونا اسكو دايا إنا دهل ما فهمين إفهانسي هدي آد حي oo biri dhaqtarka aad ku soo laabato waxyaabaha dhaqtarka kaaga digay oo cunugas oo cuno waxyaabaha dhaqtarku ku dhahay waxa sameeyna ama iyo isticmaale oo isticmaale adiga aan fahmin oo marka dhaqtarka uu ku soo noqdo dhaqtarka soo waca qolada ilmaha qaataan waxuu sheegay inuu macna qofkan uu digay oo dhahay ilmaha waxaan ka ilaali oo qofkan oo ka ilaali waayo waxa lagu leeyahay qeyr mas'uul ah tahay marka isku dayay dhaqaatiirta marka tagaysan inaa wadataan qof luqada yaqaano hadii aad luqada adiga taqaanaan amse ku bilaawantaa amse qof aadan haysanin tarjumaana jiro geedada isticmaala jiro programme jiraan marka isku dayay qofka inaa dhahdid ma fahmin dhaqtarku wuxuu isku dayay sidoo ugu macquulsan oo ku fahansi karo inuu ku fahansi laakiin iska dhahdin haye oo bil waxo dhaqtarkaaga soo digo cunugaas oo sameeyo oo kula xunuga miyaari kara oo ciyaara miska xunuga waxa samay kala cuntada xunuga xasaasiyo ku qoo cuntada xunuga xasaasiyo ku qaado ku soo xamoosoo ku soo laabta dhaqtarka dhaqtarka saxaa qolada carruurta qaataan marka dabcan kuleba sababaha carruurta loo qaado waa sabab badan hadda laga yaabo qaar badan inaan hadda xasuusanin qaar badan umbaa arkay miska la soo diyaarsadaa miska intaa maqlay waxyaabo badan ka duwan hadii oo jiraan waxaan ku codsanayaa inaad commenti ku soo qortaan sida ay dadka daawanaya dabcan video kale baa iniga faa'iideystaan hadii oo jiraan waxyaabo ay ilaaway inaad commenti ku soo qoraa hadii oo jiraan qof ilmaha laga qaateen oo miska oo fiirsan ama miska aad qaadin doon commenti ku soo qor sida oo la dhaqmay ama qof jira ilmaha hadii loo soo celiyo sida oo la dhaqmay sida dadka iniga faa'iida marka Soomaali waxaan ilaahay insha Allah isii ilaaliya ilmihiinan ilaashada ilaahay ilaaliya waxaan ilaahay insha Allah in video ganiyo video ga dambe bye.